naasantahay dhamaan dhageystayaasheena Muqdisho waan salaamayaa. Maanta kormeer shaqo waxaan ku tagnay deegaanka Janaa Cabdalla oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee degmada Kismaayo. Kormeerkeena shaqo wuxuu daarnaa in dadka deegaanka baahidooda iyo baahiyaha ka taagan iyo dadka inaan la wadaagno oon la kulanno ka dhageysano. Sidoo kale wasaaraddu waxay waday qaar ka mid ah hay'adaha localka la shaqeeya kuwaas oo la qeybinayo ugu talagaleen inay xoolo qeybin ama aduud xoolo u sameeyaan dadkii barakacay oo dagaalada saameeyeen maadaama deegaanka dib u xireen loo sameeyey. Sidoo kale wasaaraddu waxay waday inay kormeerto duween ay ku wado deegaanada hoostaga deegaanka Janaa Cabdalla iyo deegaanada yani dowladda ay gacanta ku hayso. Waa gartay marka shaqooyinkaas maxaa idinka hirgeliyay wasiir? Maasantahay runtii si wanaagsan bay u socdaan oo runtii sida loogu talagalay ah inkastoo baahiyo badan ay jiraan oo dadka deegaanka dareemi karto kooxiga khawaarijta mar dhow laga qabsaday oo duruufo badan ay jiraan deegaanka ay ku hareeraysan yihiin laakiin doorka wasaaradda xanaanada xoolaha way ka qaadanaysaa wayna socotaa meel fiican ayna maraysaa. Wasaaraddu waxaa ajendaheeda koowaad ah in dib u dejin loo sameeyo dadkii barakacay xoolaha ka baabacayna dib loogu iibiyo islamarkaasna xoolahooda loo daweeyo adeegyadii dowladdana ay gaaraan meesha. Mas-uuliyiin kale ayaa kula socday oo hay-adu ay qayb ka ahaayeen iyagu doorkooda iyo kormeerkooda muxuu iyana daarnaa? Waad mahadsan tahay. Wafdiga wasaaradda ayaa hogaaminaysay, hay-adahana wasaaradda ayaa waday. Baahiyaha meesha jirana hay-adaha waan ugu mahadcelinayaa sida hay-adda sifa nagala socotay. Ilaa 35 qoys oo runtii loogu talagalay in loo qeybiyo xoolo oo restocking wax la yiraahdo ama xoolo dib u celin loo sameeyo ama aduud loo sameeyo xoolo si dadkeena Soomaaliyeed ay ku tiirsan xoolaha ay xoolahoodii ay dib ugu laabtaan oo deegaankii iyo degnaantii loo ilaaliyo. Marka anugu ka wasaarad ahaan ma soo dhaweynayna markasaba dadka in cash la siiyo oo waxyaabo yaryar ah ama dadka meelo kaamo maanta laisugu keeno la yiraahdo intaasaa laydinku quudinaya. Anagu waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan oo xoolaha ah in loo iibiyo kadibna ay shaqeystaan oo xirfadoodana sare loo qaado. Marka hay-adda sifoona la socotay ilaa 35 qoys ayay runtii naga caawinaysay inay xoolo iibiso oo xoolo celin u sameyso. Waa gartay. 35-taas qoys marka waxyaabaha xoolaha ah ee wasaaraddu ay ugu talagashay oo iyadoo hay-adda kaashanaysa ilaa hadda intee qoys ayaa kasii faa'iideysanaya dadaalada guud ee wasaaraddu ay waddo marka laga yimaado qoysaskan maanta? Waad mahadsan tahay. Qeyb ka mid ah oo yar aad u yar weeye qoysas badan baa degan oo tabaaleysan run ahaantii waana bilow fiican laakiin mustaqbalka iyo qorshayaasha kale aan leenahay way ka weyn yihiin. Sidoo kale wasaaraddu waxay waday ayro kaashanayso mashruuca FSRB ee bangiga adduunka maalgeliyo in dadka Soomaaliyeed oo xoolo dhaqatada oo halkaa ku nool xoolahooda loo daweeyo. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayna daweynaa socota ilaa 6 bilood ee lasoo dhaafay haddana waa sii wadi doonaa maadaama deegaanada Jubbaland ay hodan ku yihiin dadkeeda dhaqashada xoolaha. Waxaa doorka wasaaraddu yahay inkasta mar kastaba la ilaaliyo badqabka neefka xoolaha ah maadaama dadka Soomaaliyeed ay ku tiirsan yihiin xoolaha. Isla markaasna mustaqbalka aan rajaynayno in dadka Soomaaliyeed hadda xoolaha raacanaya oo daaqa keliya ku tiirsan inay noqdaan dad animal farming sameynaya ama naqeyn xoolo loo sameeyo calafkii xoolaha lasoo saaro istaraatiijiyaad ka duwan sida hadda ay xoolaha nool yihiin si ka duwan inaan u sameyno insha allah. Waa gartay wasiir. Adigoo aad u mahadsan dadaalada wasaaraddu ay wadana aan aad kaaga mahadcelinayna ee ku saabsan dadkaasi xoolo dhaqatada iyagu saameynta xoogan ay ku yeeshatay fatahadii roobkii guud ahaan dalka saameeyey si gaar ah reer Jubbaland ilaa hadda tirada guud ee dadka ay wasaaraddu dibujinta u sameysay xoolahoodii qaarkood dib ay ku soo kacaan loo siiyey iyo inta idin dhiman markaan isku soo xoorino intay bay gaarayaan? Waad mahadsan tahay. Runtii deegaano kala duwan bay wasaaradda ka howlgashaa dad badan xoolo qeybin waa loo sameeyey oo aad ilaa gaarayo in ka badan 10 qoys gaarayaan welina way sii socotaay oo deegaanka ilinaha iyo baahiyihii ka jiray weli waan kasii jawaabi doonaa insha allah. Resourciga oo aada u kooban oo wasaaradda wax kastaana ka jawaabi karaan laakiin wixii dadaal oo karaan keenaa ka dowlad ahaan waa wadnaa hay-adaha baatanarka ahna sidoo kale waan si fiican bay noola shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow insha allah dadka Soomaaliyeed inay ka maarmi doonaan hay-adaha iyo gacan xoorsiga isla markaasna waxay haystaan barnaamijka xasilinta ay ugu faa'iideystaan oo xal waarana laga gaaro abaarahan soo noqnoqda iyo fatahada iyo waxyaabaha noocaasa. Insha allah waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo cageeda ku taagan oon caawinaad u baahnayn inaan sameyno sababtoo ah wasaaraddu xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa waa hooyada wasaaradaha dalka. Qofka Soomaaliga wuxuu ku noolyahay waa cad iyo caano
لولا خدي ميل لسارن وحنا من سنة هيدات كصوماليين فو سكورتي جام سوان تعندوا لقى الله إن لقى مار متونة وزير دهان نحن وحنا حوك سارة نا أنت بدن إن فو سكورتي دتك أما سوان ت أنت دتك أنت لقى الله حوك لسارة سوان ت حولها أنت حولها ورمت السجنان تقول حوالا مركي ميل لسارة قف كصومالي عادي أنا ما دام أكون وليه أنت وهلي كرو مركي قاد ما نوش وجهد جا صوتنا وحنك لو أم هذين لنا وزارة حنانا وحوالا عدل في طاقة دورة فراكة صوماليا يوزير كارعان وزير حسن ورمت تراتيجي عدد كله وصدونا نولا شقايو وزارة إيو أغاسيميا شيء ضمان وزارة فراكة نولا شقايا سنوانو مهدين لنا ديغان كجبلان ديغان ديغانا waxay inta badan baa la dhig kara inta badan ruba xoolaha guud ee Soomaaliya inta badan ama saddex meelood meel kamid ah aan dhahno way ku nool yihiin deegaanada Jubaland marka baahiyaha iyo aad bay u badan yihiin laakiin dadaal badan baan wadnaa insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga jawaabi doono dhamaan baahiyaha dadka deegaanka ee ku qotoma xoolaha wasiir gabagabadii adoo mahadsan oo fursadan guud ee warbaahinta qaranka ka faa'iideysanaya dadaalada wasaaradda ay wado een ku saabsan een sidii dadka gacanteeda ay u gaari lahayd meel walba ay joogan dadka Soomaaliyeed ayna u ilaalsan lahayeen waxyaabaha wasaaradda dadaalada ay uga sameeyneyso maxaad fursadan uga faa'iideysan lahayd waad maahan tahay runta dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa in waxyaabaha dalka ka soo baxo een xoog la saaro sida een soo saarka xoolaha dadka ay xoog saaraan sababtoo ah waxay og tahay in neefka xoolaha haddaan laga faa'iideysan Soomaaliya markaad joogto neefka ariga tusaale ahaan haddii la soo iibsado $60 buu joogaa maqaarkii lagama faa'iideysto qiimo kamid ah hilibkiisa lagama faa'iideysto lafihii dhogortii intaba lagama faa'iideysto dadka aqoon badan oo malahan xoolaha si loogu faa'iideysto kaliya waxaa laga yaabaa hilibkaas yar oo gelinka hore ma intuu nadiif yahay kaliya in la cuno oo gelinka dambe hata aan la isticmaali karin caanaha intaasoo tan in maalinkii la soo leeso oon keedad badan lahayn oo laga faa'iideysano raw materials ay yihiin oo siyaabo kala duwan loogu faa'iideysan lahaa marka dadka Soomaaliyeed iyo shirkadaha heesta hantida heesta oo waddanka ka shaqeeya teknolojiyada iyo waxyaabo kale xoog saara waxaan jeclaan lahayn ama ku dhiirigelinaynaa in xoolaha ay u soo jeestaan maqaarka xoolaha laga faa'iideysto sababtoo ah neefka xoolaha oo ariga markaan soo qaadano jooga kabaha korkiisa saaran ama maqaarka marka korkiisa laga qaado intaas joogo kaba la soo saari karaa kabahan halkii joogo wuxuu joogaa $70 ku dhawaad neefka arigana $70 jooga marka keliya haddii maqaarka xoolaha laga faa'iideysan lahaa waxaan aaminsanahay shaqo abuur way noqon lahayd dadka Soomaaliyeedna hanti bay u noqon lahayd marka resourcega ama khayraadka aan haysano kama faa'iideysano marka waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iideysan doono haddii Ilaahay idmo dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan waxyaabaha GDP-ga kor u qaadayo gross domestic product ee la yiraahdo ama wax soo saarka gudaha dalka inay xoogga saaraan beeraha xoogga saara kalluunka xoogga saaraan oo waxa laga yaabaa adduunyada maanta dagaalo badan baa ka jira in Babul Mandab uu xirmo oo hadda marin biyoodkii naga xirmo marka dadkeena waxay ku tiirsan yihiin waa bariiska iyo baasta waxyaabaha dibadda laga soo dhoofiyo annagoo beero waaweyn haysano annagoo xoolo intaa la eg bad intaa la eg haysano marka in dadka gudaha ay u soo laabtaan baan ku dhiirigelinaynaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay arkaan resourcega ay heystaan diamond ka madow oo xoolaha ah ay heystaan ay ka faa'iideystaan marka dadan ku dhiirigelinayaa aad baad u mahadsantihiin waan idin salaamayaa